xilliban xasan shahar oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa ayaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha deggan axmed dhagax oo sheegay inay joojiyeen cashuurtii dowladda hoose meel kasta oo lagu shaqaynayana eed la waayi maayo oo waa la seedaynayaa waa la isku dhex qabsanayaa shaqada meesha aanay shaqa ka soconin ayuunbaa dee hadalla oon hadal lahayn waxaweye degmada axmed dhagax waxa weyaan degmooyinka ugu waaweyn ee caasimadda hargeysa ayay ka mid tahay degmada axmed dhagax waa degmo qadiimiya waa shantii degmee ugu waaweynaaye caasimadda ay ka mid tahay degmada axmed dhagaxna odayaashii hadlayay mid waan uga mahad celinayaayo waxa weeyaan wixii dee ay qabteen wadadii ay sheegayeen dad baa horta dee infestmentka lahaa oo dadkii dee shacabka ahaa ee xaafaddee laga soo ururiyey baa infestmentka lahaa ee maalgelinta sameeyey waa uga mahad celinaynaa waxa ay qabteen wixii kale ee intaa ka baxsan ee dowladda hoose ahna dowladda hoose waxa weeyaan degmada axmed dhagax marka laga hadlayo boqol mitir iyo laba boqol oo mitir iyo saddex boqol oo mitirba wax ka weyn ayay degmada axmed dhagax dowladda hoose ku leedahay dowladda hoose iyo axmed dhagaxna saddex boqol oo mitir ku kala tegi maayaan wuxuu baa kala dhex cararee waxaan leeyahay nin walba iska naso xilka caasimaddu cid buu saaray oo loo doortay gola deegaan baa loo doortay oo jooga xildhibaanadii degmada ayaa jooga xildhibaanadu ciddii codkooda ay ku ururiyeen baa joogta oo maayarkiya maayarka cidda wax weydiinaysa ee la hadlaysaana waa xildhibaanadiisa halkaa contribution wixii looga baahan yahayna odayaashu waxay ahayd inay xildhibaanadu la hadlaan xildhibaanaduna xaafadda iyagii hadde meel kasta oo ay caasimadda ka midaba iyaga haddee kule wixil saarane waxay ahayd inay waddada lasoo mariyo dabeetana hawsha sida loo wada qabto waddooyin fara badan oo aanu ka samayna degmada axmed dhagax oon ciidina qarinayn baa jirta taa caasimadda ka boodaba lagubada u socotaba dowladda hoose hargeysa waxa ay ka qabatay iyo contribution ku bixisay waa loogii wax la qarin karaya maaha odayga ugu cadcada ee xildhibaanka ee friidka ee xildhibaan nacnac la ydhaha ee waddooyinka inta badan ka shaqeeya ayaa maraka ah wixii dowladda hoose ay la qabatay iyo wax weliba maayarka caasimaddu la qabtay waddadan weyne halbowlaha ee marta aadna horteeda waddadaa markii aanu samaynaynay waxa weeyaan waddadaasi halkaa waxay ka gashay jaamacadda hargeysay gashaa ilaahay khayra siiyo dadkii tabarucaadka ku bixinayae wax soo ururiyey contributionka soo ururiyey ee ugu talagalay inay kaga qayb qaataan waddada dowladda hoose waxba kamay soo gaadhin contributionka haddana lacagtaasoo maqan markii aanu aragnay inay dowladda hoose waddadaa lacagtaa contributionka ee lasoo qaaday aan dowladdii hoosena soo gaadhin waddadiina aan gelin in loo joojiyo maayarku ninkii go'aanka adag ka qaatay waxa yidhi loo joojin maayo waddadu way dhammaanaysaa boqol shilin oo soomaaliland cid uu ka galay oon dowladda hoose ahayna ma jirto xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ka hadlay biyo ballaadhinta caasimadda hargeysa waxaana uu yidhi haddana xeer madaxweyne ayaa kaxeeyey oo naga madax banneeyey nin wanaagsan baana gacanta ku haya hawsha hay-ada waaweyn oo caalamiyna gacan bay siiyeen waxaa laga yaabaa wakhti dhow haddii ilaahay yidhaah inay hawshaas si fiican u qabsanto insha allahu tacaala inay hargeysana biyuhooda gaadhaan hargeyso horumarta oo hore u socoto oo wada socoto inuu baahan inay hargeysa la kala dhigo uu qaybina cashuur diiddo qaybina tirada waan bixinaynaa ku noqon mayno caasimad ku noqon mayno ugu dambayntiina xildhibaan xasan shahar ayaa waxa uu fariin u diray qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala nadaafadda caasimadda hargeysa shirkadaha qashinka waa loo ballansanay heeganna way ku jiraan xilli roobaadka oo waxaa laga yaabaa xilliyada roobka noocaasoo kalaa ee kala guurkaah waxyaalaha iska dhaca markaasi aynaan xanuunayno ugu dhalanin oo dadkeennuna ay ga badbaadaan caafimaad ahaan dowladda hoosena way ag socotaa oo intaa iyaduna hawsheedii qashinka way ku jirtaa kombaniyaduna qashinkoodu way ku jiraan way ururinayaan waxaanaanu leenahay kombaniyada qashinka ha la bilaabaan hawsha cabdiqaadir habane wararka magaalada hargeysa